kula fankaank ah T-Mobile ah way ka jirtaan qaad T-Mobile ba ah maana walba LF isaan ugu jira way ka dhamaatay ilaahay amarkiis bay ku dhacday inaan maraykanka ku soo carano sida qaxooti anagoo qiiqayn maxaa naga dambeeyanta inaan kabo la-aan iyo ya baalaankii ya si salaam badan sucuudiga bay ka tugsan jiraan kuwan bismillaahi raxmaan raxiim waxaan ileeyahay labadiina waxaan ileeyahay waxaad iga fiirinaysay ma ilaha rashiin ma dhowaa noqoteen aab maxaa fulistan baa socona hadhiga culeyska dhaqdamaba ya horta dhegaysta labadiina maanta waxaa meesha u taaganahay horta labadiina inaan dhalo waxaan usoo jeeda afar bilood baan usoo jeeda inaan labadiina kale in dhalo ma garateen aabmaxaashimbirooguma dhacin acuudu billahi mina shaytan telefoonkiina waa laiga goostay kuwa tiimo baalka inkaanaa ku dhacday horta talaan isiiyo aniga waan qulqulayaa farxiifiska waxay dhihi jirta maarata waddada ku qulqul soo maahan aniga hadda waan qulqulayaa kana waa iga hadlaysa ciyaalka waxaa noqotay caadi isku istaajiya naf iskeliya sidaa tamanaa jirta adeera garbku soo baxa nin weyn iska dhig hadalno anaa kuu sheegay wuxuu gar u leeyahay ninkan ninkan garkaanu iga raacay adigana gar la-aanka hooyadaa baa ka raacday hooyadaa baa gar lahayn ogtahayhorta waa socdaa aniga waan inkaxaynayaa waddankii waxaan geynayaa cadaado waxaan rabaa inaa geela iyo ariga iyo dhaqankii iyo diintii aa soo baratiin baan rabaaaniga xagar dheer waxaan iiga soo waday idinkoo baadiyaha joogaayo iyo qiiqaayo iyo islaantiina waa imaatay raaya ka dhacday way daba taagan tahay masiibo masiibo la indhaga wey masiibo la daba dhigo wey ya maa socdaa waddada kuwa qol baan ku jirnaay waa ila qulqulaysaa ama saddexdadaa ku siinaya aniga waxaan u socdaa meel la yihahda cadaada ma maqasha xaggan u jeesa aniga ay soo fiirin xaggan dadkan fiiri waxaan kuleeyahay ilmihii waa wadaa maraykanka hadda dhaqan xumaala la joogaa mid xiix iyo mid alaafyadiisa iyo mid baby waxayna waa dhammaatay waa koonaa shan iyo toban sane maraykanka jooga maxay ku hayaan koofiyada xuxun inay ku gashaan nimankan frinjeer mag dal qaaday frinjeer si usoo socdaan ay cuskanaayana barteen adiga waxaan kuu sheegaa waxaas ilmaha hortoodaan ku dhigaan cadaada geesigeeda maxaa qabanaya marka anigu waa biiligi sugay waxaa weeye anaa u shaqaynaayo dowladdan waxoogaa mashaar laga siinayaa marka ilmahana diin iyo dhaqanka inay soo bartaan baan rabaa guriga kiraan ka baxsada habeen walba qayladaada dagaalkaada waxaan waxan u adkaysan kara maa may fahmt waxaanaa tirinaysa ma aqaan qayladayga aayar haddii kale boolis badan kugu caa waddanka sharci kuleeya soo moogay markii la gaaro kow iyo tobanka wax soo joodi kara male shaqaan leena habeen walbada qayladaada iyo murankaada adiga ilmaadaano ibaadaha kilada naga bixisa ahay sidan oo dhan ayay war annagaa balaaya aragnay annagaa balaaya aragnay adeero horta kiraday lama bixiso isku ar ya booliiskaa sheegaysana obama haataa maaragta obama militarigana u wac waayo sababtoo ninkaada suud kaxina ilmahayga waxaa iga dhaqan xumada iga baraya adiga wey ilmahayga waxaan doonaya inay diintii ii soo bartaan iyo mataqaana geela waa gacal waana gaadiid waana gaashaan waana gendum inay ku gaaraaraan baan rabaa inay isgiijiyaan ma rabaa inaa say wasaab inay dhaa ma rabo carabkoodaabaad kaadi bay kuwan geelow waxaanaad sheegaysa waa laga baxa ilmahan amerikan waa koofiyadaha ay qabaan iyo nolosha ay ku jiraan
walaalkaysa dadna ma jiro dadna ma jiro wax ka dambeeya ma leh ilmaha intii aad soomaaliya ku celin lahayd oo dee gaajo oo ay u dhiman lahayd wasaab hadda sarwaalku dabadaha ka dhaco america nabada ha joogeen ilmaha ka waalin baa kuleenayo aday ka waalata dad rabto naftaada nacday saaxiibadu iska bax taasi ma yeelay kulli xaaskayga la tashanayaan maxaa leedahay aniga aad ma bis waraysan ninkan booliiskiis waxa ay daran baxoogaa maxaanaa kale maa jirto nin walba waxa u darane kulley odayaasha waxa waxba raadiyaane lugta ku dheg lugta yuusan aeroborka dacwad ka dhig ilmahana yuusan kaa fog waxaad weliba gelan kara helaysaan ilmaha ragga ragga haba u wadaa wallaahi lagu yeelo gacan baa ac laga siinaya meel lagu dhaqaa haddaan dhihin wuxuuy ssidiisa intakeena bin waan tagaynaa kulli hadda waa xal yar hala baxo